wcan oo wanaagsan asxaabteenna qiimaha iyo qadarinta mudan kusoo dhawaada daljirka t v qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada ceeri gaabo ee gobolka sanaag ayaa lagu kala carray maanta waxaana ka dhacay dagaal aad u xoog badan khasaaraha dhimashada iyo cidda weerarka soo qaaday iyo somalilan waxay uga jawaabtay ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna sidoo kale waxaad maqli doontaan xildhibaanka ugu saameynta badan gobolka owdal ee maxamed abiib ayaa sheegay inuu dhisi doono madaxweyne muuse biixi taasi ee amakaa ku noqotay dadweyne fara badan waxa uuna ku xiray hal shuruud oo keliya sidoo kale waxaa l wax laga weydiiyey cadirmaaciro oo uu ka tirsan yahay xisbigiisa ee wadani waxauna sheegay in cadirmaaciro haddii ay ka waayaan masiirka gobolkaasi owdal in uusan dhisi doonin n muusebmnmuse w waan ogahay u berig kaasidii dala ean iy reerkaa ka soo jeeda wada ata waan aybinya niku dhaceedi labara wx u biriyamaaab amuaad maanta raga garab ooge ibada hadaad wa k keenysaa mwa madeye midida daabkee hayaa watib ha bilb haysta awdal kiib a ha oro aaw astuurha furo wasiirada waaweyn umada lagu dulmayooeelaan aybtodabiygoaan rasmagaa iaga madayniisioo ka a odayga guwdoboadhaduu taa fura muse u dhameeyo d reer wdal hayyian hadii aan amay u idin noogaranao idi yaraysaayosuu alyaha kaleeyaa laag baan kasanayaodkooga

waana ma sii kalononbalse arrintaasi oo faah-faahsan barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan daawad waxaan kaa codsanayaa inaad chanalka sabscribe saartid gambaleelka furatid si awheshid wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe magaalada cergaabo ee gobolka sanaag ayaa maanta ka dhacay ndagaal xoogan waxaana soo da so, weerartay dabley aad u xoog badan kuwaasi oo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha dhulbahante sagaal ka mida dableydaasi ayaa la qabtay oo ciidamada somalilan ee booliiska ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid a tiradaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin sagaal xibnood halka qaar kale weli la baadigoobayo dagaalka ayaa socday in ku dhow saacad waxaana lagu dhex dagaalamayay magaalada gudaheeda balse ciidamada amniga ee booliiska ee somalilan ayaa soo gebagabeeyey arrintii waxayna qabteen qaar ka mid a debleydii weerarka soo qaaday qeybo ka midana waa baxsadeen oo waxa ay u baxsadeen dhankii ay ka imaadeen magaalada ceergaabo ayaa ayaantan ka taagtaagnaa taagtaag aad u ballaaran kaasoo lisku ciidan guranayay weesha dhulbahante ayaa maal iyo muruq ku bixinaysa sida ceergaabo ay gacanta oga saar laheyd ee somalilan بلس أرين تاسيو حا دي دي ملحوين أو هل كاسي صواب بوغضي ولي سدورشان نكسم مي وحو نجي إذا ما فربيه لأه مركو أغادي إن قيابة كم إذا مقالة عرقاب وشعب كود أي سعباب لين دولة دو سومال لأن هل كاسي إي ستي خرين شعب كا أيا آد أغو سهر جيدا وحانا ديغان كاسي أبادن باشا هبر جعلو إيا إن ورسنجلي بانتا أيا آد أغو بنين بلس أحال شاقا إن إذا ما بدن ka imaadeen magaalada laascano ee gobolka sool halkaasi si ay uga xoreeyaan ciidamada somalilan balse ayaantan waxaa isballansanaya xoogaga somalilan iyo kuwa kasoo jeeda khatume state la magac baxay arintan ayaa la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto balse wixii kasoo kordho waxaad ku arki doontiin wararkeenna iyo barnaamijyadeenna damba xildhibaan abiib xildhibaanka ugu saameynta badan geyiga somalilan mar wareysi uu ka qaadayay wariyaha caanka ee maxamed faarax ayaa sheegay in madaxweyne muuse biixi haddii bisha nofembar inta aan la gaarin haddii uu furo dastuurka sheegana in afartan boqolkii shacabka owdal golihii wasiirada ay xaqa u lahaayeen uu siinayo iyo waxyaalaha tabashada ah ee shacabkaasi uu diyaar u yahay in uu wax ka dhiso hadalaka abiib ayaa kusoo aadaya xili xildhibaan abiib uu baxsad ku yahay magaalada boorama waxaana laga soo cerdeeyey magaalada hargeysa oo somalilan ay isku dayday in ay xabsiga dhigto balle xildhibaankan oo ku gambanaya xasaanadiisa golaha wakiilada ayaa laga madalsan yahay maalnimada sabdiga ee aanna soo aadan in halkaasi xildhibaannimada looga xayuubiyo lana horgeeyo golaha wakiilada ee somalilan balse waxaan la ogeen waxa golaha wakiilada kasoo bixi doona iyo sida wax walba isku bedeli karaan ayaa dhowr jeer ku celceliyey cadaawadda u qabo madaxweyne biixi beeshiisa hoose waxa uuna sheegay in dhammaan ay isku jifo yihiin xisbiga kulmiya iyo qeybaha kale ee awooda halkaasi kule waxa uu sheegay taliyaha ciidamada qaranka somalilan nuux taani in iyo madaxweynaha ay isku beel yihiin sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo ah kan xisbiga ugu awooda badanna in ay madaxweynaha a iskubeel yihiin sidoo kale waxu tilmaamay wasiiro kala duwan oo ka tirsan isla beeshaabrmsjwasheegaciidamada ugu faraha badan ee somalilan in laga qoray beesha habar awal ee madaxweynaha kasoo jeedo madaxweynahana uusan aaminen beelaha kala duwan ee somalilan wax ka dhistay madaxweyne muuse biixi ayaa awoodiisa siyaasadeed kusoo koobay u yihi beeshiisa habar awal iyo

qarannimadan somalilan oo maanta la naawilayo in ay qaadato ictiraaf maxamed abiib ayaaseegay waxa kaloowax laga weydiiyeyin xasaanadiisa laga xayuubinayo maalinta sabdiga waxa uu sheegay in xisbigiisa halkaasi ay ku badanyihiin golaha wakiilada awoodna ay kuleeyihiin waxu sheegay in aysan udul qaadan doonin dulmi loo geysto maxamed abiib xasaanadana laga xayuubiyo mamed abiib ayaa seegay in

ay leeyihiin liid badan oo siyaasadeed sidoo kalena jamhada suldaan wagar ayaa halkaasi ku awood badan sidoo kale dowlada jabuuti ayaa siisay ciidamo badan waxayna kasoo gelisay xadka jabuuti iyo somalilan ay wadaagaan oo beesha samaroon degto yi akaasi dowlada aya jabuuti ayaa ku beertay jamhad aad u ballaaran oo somalilan iska caabi karta waxaana muruq iyo maal inta badan la dul taagantahay dowladajbuuti madae muuse biixii ayaa kol hore ka carooday arrintan maadaama an jabuuti cilaaqaad fiican kala leexiyay walow uu uwada gurtay ama u gurya noqday dowladda itoobiya halkaasi uu ku siiyey marinbadeed aada xasaas u noqday xildhibaan abiib ayaa wajihaya culeysyo siyaasadeed kaasoo kaga imaanaya deegaankii uu ka soo jeeday marka uu ku dhawaaqay in muuse biixi oo wax ka dhisayo balse hadalka abiib ayaa sida loo fasiray iyo sida u waday ay kaaf iyo kala heeryihiin abiib ayaa ka rabay إن هدي بيحي أو سمايو أوود السياسة دايد يشعب كان حقوق أي كل يهين مدّد الباطن كالسنة أهل الحقّر أي أميز كالسارة أو, أو تاغيري دونا مدحوين بس أرين تيس أياسك لو ترجمي حزبية آيا, آيا إسرائيل الحماري إن أبيب آن لو تشنكرين بس أبيب آيا شاغي إن عدري الرؤو دا واقعي حزب يحزب ودني odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka owdal ay wada fadhiisanayaan waxaana ku heshiinayaan saasna lagu dhisanayo qodobadaas iyo wixii ka soo kordho waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeenna soo socda aan kaa codsanaynaa janalka subskrib saar addi halka aan soo gaartay nabadgelyo